أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو أستاذ ماسر محمد بر أمير سو على كلا سعد عشرة دكتورية سر بيولوجي كمستر فيزيكس. ما أنت نيسو بنا عشرة بيولوجي عشرة كبيولوجي وافصل كتومي الله بعض أم فون فوركا. قارهان عشرة كيس ودم بي أما شابتر ودم بي سكالا دم كوشة لو. لما نكسر بلا شابتر وان كنيرف سيستم ك شابتر توجا ريبرودكشن سيستم ك oo anuma iskaan iska YouTube trigo genetics YouTube ka baray miriso ka helisay in ku jira insha Allah waxaan soo sharaxayna maanta waxa ka bilaabayna beejiga saa u jeedid waa 110 iyo maasfurta beejiga 110 koowaad ayaa tagaysa college boat way kala duwan yihiin qaar sawirada kala cararaa laakiin 110 noogu joogay noo maleeyna mas'aloyinkii chapter ka horay exists ina soo xalinay aan waxaan ka bilaabi doonaa ecology marka wax weyn ma aha waa di chapter-adii hore aad u yara ardada ugu adkaan waa u fududa doonaa insha Allah waxa weeye ecology-gu barashada ama xariirka ka dhaxeeya environment iyo noolaha qaabka iskula falgala ama interaction-ka u sameeyaan ayaa yiraahda ecology marka ecology-gu aanu waa eco environment aanu ugu taagan iyo ecology-gu barashada waa maada muhiim ah وما دب كارهان صومالي ذمك اللي يراد عاد مهم وما دام ايطا صومالي الرقوراي حوالا بغطو مرك ايكولوجي ما دب الوحن كقاضون انت كارلين ان شاء الله انا نقاضون ايكولوجي ايو تابسكي دي فكرة ايكولوجي طبطة عليها رايض وبدن اللي استعماله انا نقاضون نو سوقت بنو عن لايق انا فاكتوريس كا ايكو سيستم كا ما سامي او بايوتك او بايوتك او بايوتك قاضون ان شاء الله ku baro doona marka factors ka dhameeyno qaybaha kale oo ah in biotic labadooda asan ad yaad biotic aan u sharxi doona qaybaha dambana aan arki doona ecology adaptation habka loo sameeyo habka loo qabsado energy laga helayo muqoodka laga helayo ecology sala isticmaal hadii nooli ku bataan environment ama dhacdo yaraansho dhinacaas si loo xaliyo Ecology is a study of interrelationship of organisms to each other and the environment. Ecology wa cilmiga lagu barto xiriirka ka dhexeeya organismka oo noolaha ah organism kasta ee noola ah iyo environment uu ku nool yahay. Environment constitutes the surroundings of organism both living biotic ergo nu soo laabo doona anna living abiotic or physica environment marka maqalnaan wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha ku hareereysan noolaha kaasoo laba ah waxyaabo nool oo aan leenahay biotic factor iyo waxyaabo aan nooleyn oo aan leenahay abiotic factor labada ayaa ku hareereysan sababtoo ah haddaad dhinac kasta fiiriso in direction iyo environment aad fiiriso waxaad arki kartaa waa biotic iyo abiotic labada qodob ay arki doontaa labada erana cashka iyo wax badan ku soo laalaabo doonaan insha Allah waxaan isla garanaynaa isla sharaxaynaa sida ay jirto abiotic oo physical ah dhigi kartaa qaabuleedka u jiito therefore the environment constitutes madama deegaanka uu ka kooban yahay all factors that act on organism deegaanka madama uu ku kooban yahay wax loo yaqaan dhacdo kasta ama wax kasta oo la kulmo noolihi barashada if the study involves single species haddii barashada marka waxaan kala fiirinaynaa species-ka ugu yar ecosystem waa tiri doonaa ecology-gii markay population-kii aan ka tagno ilaa species aan tagno iyo intuu kala dhexeeyo systematic ecology aan fiiri doonaa haddii marka barashada ay ku xiran tahay single species jinsi gooni ah macnaha oo isir gooni ah isir gooni ah waxaan ku sheegaynaa otocology ama ecology well the study may is be said the qofku baranaya ama ku takhasusay ecology lagu magacaabo labadooda taas farfar dhigno ama si qeexno otocology waa study-ga barashada individual species la barto community kamida waxaana ku lug leedahay evolves in la barto barashada relationship ka dhexeeya species-kaas kala dhexeeya labada biotic oo noolaha abiotic oo noolaha ah kuwaas oo ecosystem ama nolosha meesha ku jirto dhan macnaha ku kooban idis life cycle meertada noloshooda from start to end adaptation deegaanka ee la qabsa doonaan waxyaabas dhan lagu barta synecology waa barashada la barto different species kala jaad ah organism noola kala jaad ah species-kooda ama isikood kala jaad yahay
kuwaaso macnaha interact sameynaya ama isdhex gelaya ama isla falgelaya kuwo kale themselves within ecosystem deegaankooda. Aqoonta laga heli karo ecologyga waxaan ku ablay garay karnaa sfeerka ama dunida. Co sustainable or food production, habka cunto soo saarka cuntada afaalibalka noo noqon karto. Labo, conservation of natural resources, pollination control, kurgelidda iyo maaraynta deegaanka dabiiciga ah, ilaha dabiiciga ah, sida ka hortag ama controlka pollutionka oo air pollutionka iyo water pollutionka iyo soil pollutionka waxaasoo control species diseaseska iyo pestiska, cayaanka in la maamulo la control, pestiska iyo macnaha cudurada iyo cayayaanaadka, prediction adverse weather pattern, in saadaane hordhaca lagu sameyn karo cimilada qaabka iskugu xigto sequencigeed, population control, populationka in la controlo sababtoo over under uu noqon karaa, ecotourism dalxiiska iyo sida looga faa'iidaysto ecology ahaan. Waxyaabahaasoo dhan oo muhiima in our country markaa ka hadlayno soomaali ahaan intaan haddaan ka faa'iidaysan wax kale oo aan u baahnaa malah intaan haddaan ka faa'iidaysan sababto dhul dabiiciyaha weyn oo kheyraad badanaan leenahay. Marka ilaahay macnaha ana jeclaysii waddankeena in sidaa uga faa'iidaysanayna sida cilmi aan baranayna aan ugu dabaqi lahayn dalkeena uguna gaarsiileen dadka kale garashada lahaa conceptiga ecologyga. Intaanan ecology kusii dheeraan loo leeyahay before getting far very far, waxaa muhiim ah, it is important for every student or ecology inuu familiar ku noqdo, aqoon ku yeesho asaga nafsadiisa erayada ecology loo isticmaalo, erayadaa soosan ku qeexeyno. Intaa lagu ecology kusii dheeraan erayada ecology ugu badan soo laalaabana inaad taqan biosphere maxaa la yiraha biolife taaganta isfeerna waa dunida is a part of earth an atmosphere in adapted by living organism, waa dhulka qeyb ka mid ah iyo gimmick atmosphere kaasoo ay ka jirto nolol deegaan. Waxaa lagu sheegaa mararka qaar ecosphere, biosphere iyo ecosphere aad isku habitat maxaa laha specific locality of particular set of conditions, waa macnaha markii aad ka helayso location cayiman ee xaalada cayiman organismiska ay ku nool yihiin. Habitat categories waa la qeybi karaa terrestrial oo bariga land habitat iyo aquatic oo water loo qeybi karaa labaas ugu waaweyn. An ecological niche maxaa laha in a position, waa meesha that organism occupies in habitat, noolo gooni a meesha uu degto kusoo hoydo hoygiisa waa laha niche. Ecological niche waxaa ka mid a physical space where organism is found, meesha wareega laga, and its role that habitat in terms of feeding, waxaana meesha ugu muhiimsan hab quudashadooda feeding relationship ka dhacay iyo other interaction with other species. Xerada ka hiyaacaayo ka hayaamaya xiriirn oo kala sameeya noolayaasha kale. Botan population, population aan ugu soo laalaaba doona waxaan ku sheegaynaa mimbariska dhammaan ka mid ah species lagu siiyey ee particular habitat deegaanku ooniga ku nool particular time xilli gooniyaanu nool. A community, waxaan ku sheegi doonaa dhammaan organismska ku abta ee belonging to different species, species kala jaad oo tiro badan, noolayaasha ay kawada kooban yihiin, islana tacaamuli kara, interact sameyn kara same habitat. Community wuxuu noqon karaa marka made up of population ku sameeyo community isamad stat wax ma ahan rigid ah taagan, undergoes change progressively starting from a simple form to more complex. Haddii shan xayawaan meel isku keeno shanta xayawaan ay sii tarmaan moo ay noqonayaan more complex, asagu marka wax rigid ah taagan ma ahan, waa wax progressive ku jira hanaan jooga simbol ka tagayaa noolaa ku noolaa meeshan ku nooleed oo kala jaad ah. Waxaa laga yaabaa sanooyinka ba'd tuman kun oo noolo kala jaad in laga helo. An ecosystem, a natural unit composed of a biotic factor whose interaction lead to a self-sustaining system. Ecosystem waa common world allaha mararka qaar ba dunida, waa unit as a natural dabiici ah kaasoo ka kooban yahay wixii noolaa iyo waxaa nooleen qodobada waxaa nool iyo waxaa nooleen labadaas interaction isla dhex sameynaa si ay nafsadooda system ugu dejiyaan. Small bodies ka kamid a large ecosystem set as
tropical forest meelo weer yar oo biya dhaca degan iyo large ecosystem ko maana keema waweynka kulliida biomass sabab doona is a total dry weight of living organism a particular trough level feeding level biomass waa totalka dhammaan isku darka noolayaasha caadiga ah ee particular trough level ee meel gooni ah ee cayiman level gooni ah cayiman laga helo gaar ahaan feeding level habkooda quudisha markay fiiri silsilada fiiri doon per unit area oo loo fiiriya total weight of maize growth per hectare or weight of zebra in a pack tusaalada soo qaadato total weightka sanadka maize-ka kuu soo go-ay ama inta aad haysatay zebra walaan ahayn dhinaca kale markaad ku fiirinay carrying capacity alla inta meeshaan awooda u leedahay inay qaado refers to the maximum number of organisms an area can comfortably support without dilation of availability resource nabaad guur soo soo dhicin wax kasta wixii leeyahay xaddi wixii leeyahay wax kasta jaangoon waa inay nolosha meesha ka jirta isku jaango-an tahay maadaana carrying capacity waxaa lahaa maximum numberka organism numberka ugu badan organism ku noolaan kara meesha si raaxa leh ayagoo macnaha nolosha aan baabi'inayn kheyraadka maximum number of cattle baa loo meel la xiray oo loo xiray haddaad macnaha afar mitir xirto ee aad kun idaa kun kusoo harayso lo iyo haddaad toban ku harayso habkay u quudanayaan overgrazinga sameynay overgrazing dhici karto aad loo yaqaan inuu wixiiba ay baaba'aan marka waa in wax kasta ay leeyihiin macnaha loo yaqaano jaangoon soomaaliya waxaa umalayna markii deegaanka la fiiriyo noolaha ku nool waxaa badan oo ku toban jibaar kun boqol jibaarma ku kun jibaarma deegaanka taleed ka bato dadka qaar safuro ay ka sheeganayaan iyo overgrazing sari questionkan waxaa kala saarta environment habitat environmentkan waa general habitat nomation oo isku jirto adiguna soo fiiri asal ku xiga waa factoriska saameeya ecosystemka ecosystemka maxaa saameyn uleh horna u sheegna factoriska ecosystem saameeya waxaan u qaybinaynaa laba group oo la kala yidhaahdo abiotic iyo biotic factor abiotic factor markaan ka hadlayna waa non living environmental factor qodobada macnaha saameynta le deegaanka ee aan nolosha la xiriirin kuwaasoo aan sii kala saari karna kana mida ilaaska heerkulka bresherka atmosfeerka cusbada humidityga dhacdada ama dhadada si dadku u yaqaanaan qarada oo carada soil texture ah b h-ka iyo dabeesha waxaasoo dhan kamida mid midaa u aragno soo si koobanna u qaadan kartaa waxaan fikrad ahaanaad ka haysataa dad arditaha ardayga dhegeysanaya waxaa waaya oo malaynaa lights soo u saameeya inuu hadda looga sheekay heerkulka soo u kala saameeya wadamada dunida qabowga kuleel inuu jiro molrate bresherka cadaadiska markii cabirka huur ku jiro sanitiga cusbada meesha ku badantay meesha kale sii deegaan ku sameeyo geedaha qaar ayso cusbaba meelaha ku badanta kasoo bixin heegto aragta geeda waaweyn malayo xir dhacdadan oo hamiinka markaad humidity waxaa lahaa muraayad ama maro wax something oo bir a markaad ama banaanka uga tagta cawada ka saarta hoobna usadi in aad soo baxdo sinaacyada qoyan soolta ka shar carada carad dhimatooda dacaad amiya zandi miya kaley miya way saameynaya bhkana wuu saameynaya acidity miya meeshaan bas sababtoo nolosha qaar acidityga xayawaanaadka ku nool gala qaar bas windigan wax saa'idaha oo mise waa wax noormara mid kasta marka adigaa kuu deynaya insha allah waa dulmaray oo kaliya qoraxdu si wax u saameynaysa waa isha ugu weyn oo dunida ee ku noosha qoraxdu waa isha ugu weyn e dunida ku noosha ilahayna ku quudiyay green balanciskaas photosynthesis bay sameeyeen phototic bacteria labadaba waxay nuugaan si ay ugu soo nahaba manufacture fruit sameeyaan animaliska waxay ku xiran yihin dhirta plants fruit leedka marka effect wuxuu sameeya organismka intensityga qualityga wavelengthka madhaca colorka uu sameeya durationka wuxuu sameynaa nolosha o dhan uu sameynaa badnaasha intensityga qualityga ilaskan intuu yahay ayaa tayada uu leeyahay waxay saameynay rateka photosynthesis uu sameeyo flowerinka ubax germinationka oo u bilqimo geedka u dhalo plantska usoo baa animaliskan wuxuu ka sameynaa habka migration iyo hibernationka waxaa lahaa ishuurinta ama taranku ka sameynaa photographic light mitr waxaa lahaa jiro oo lagu cabiro isused to measure light intensity ilaska awooddiisa in lagu cabiro nagriska la isticmaala waxaa lahaa isagana penetrationka watarka habku biyaha u dhexgala lagu cabiri karaa heerkulka waa inuu sareeya inuu hoose inuu meelade wax kale mo bichemical process aa la isticmaalaa organism badanaa ay ku shaqeeyaan efficiently narrow range of temperature
وأعتقد أن تركيا أدنى 37 درجة جديس هذه هي ركوكا صعبة جدا نورمال نوركس تمر كنا نوركس تقولي مكسب مين من the temperature will vary due to the seasons حليد كلدوين latitude كتشوجا ي معنا بيجي لوك كلدوين بيكون كلدوين سبب كلا and die أروك سن الله كلدوين بيكون كلدوين بسرتجا معنا يمكن تقابل كلدوين هذا سكسنا نقطة effective distribution of organisms في سنة ديجان كورسنا كرا temperature وحوكين كرا variation أو سامين أو كوكي سكرا سوين distribution organism كرا يا إنا interstellar habitat يا أقوات ونسك high heat كأك وصر capacities بيا وككالمة تكيب temperature أقوات habitat كإنه كرسن تنقل living organism كده must develop necessary psychological and behavioral adaptation to cope with extreme temperature وهو بعد نارو إنه الله بسمه في سؤال شقة أهان جركيس يبيه دبع أهان لقب سشو هيركوك خاك معنا دايناميك ويه يفيري لو تمبريتك وحي سامي كرتا إن إن أكتفيت جريسو إن أكتفيت إنك بيت إنسي ملا قار أما إيه ديشو نوريا شقة أما إيه هيركوك سايت مكو سرين أيك سامي كرتا إن إيه ديناتشك سميسو إنسي ملا قار شكو يدبان معنا أدف فوان أير تمبريتك وحي سامي كو يلا كرتا وعروق عبرا بالترموميتر كأي عروق عبرا هل كأي temperature range جيد ومعناها وده maximum يمين من كده مرة صباح كستان هيركوك حلو يا ورا سوكرتا atmospheric pressure كسيو سامية atmospheric pressure كوحة كلمة has a definite weight and so it exerts pressure upon the earth ووح أي من لي قيانا قياحا كاسو معناها هدي عدايس مركز روكا وكسو كده قرس وغيرا روكا كميدا atmospheric pressure كو كل دونا كلا attitude بيراك جوجا كلاسر فاريشن كأتمسفير كأتمسفير برشة كأوكل دونش وكين كرسامينا أمونت أكسجين كأمورو نفسنا أما قاعدنا معناه هيوم بيك ما كده قاعدنا بيتون قاعدنا أما ديسك صوت فايف فوتوستاتس ما كسامينا these two gases كأ سامي distribution كأورجانيسم نورا أورجانيسم نورا بس سامي degrees ما كأتمسفير برشة على أساس ده حصله وحال كل ده هيد كترسبريشن سيد وادي محل بعدين therefore the need to conserve water plants بس هم بعدين دكت إني كتسكرت بيه المسير برشة كهرباء وحال واحد برد بارامتر سيد هوس كان مقتل humidity ده أما ده على سؤال تقين وحال وش هذا أما أنت فوتر فاضر أو ميك بيه المسير كوباحي humidity كمان كيس سرس ما هو فاضر يا سمس ماي لكن but when it is low there is a less water flow oo mid biya yar atmosphere humidity waxay saameeyaan rate of view oo mid bahan surface taasoo organisms ku sameeyaan transpiration oo sweet and that's a caution habku oo biyo bahan taasoo waxay saameeyaan ku geysanaya distribution ka noosha ka jirta oo gada dhulka instrument ka lagu cabiraa sagana humidity wadka ama dry ga labadaba aan la yiraahdo wad am plan baan hada هاي درو ميا هاي جرامتر يعني إذا سلم أنا سكان هوسكو ترى أما تبر هاي جرامتر وشرا سكان أسمبل لا يستعمل ميثر لا يستعمل كا هو بلو إنه إيه كله دوانة شرو سلم هوسكو وصا دهش دهش سموس ليف إيه وهاو صوت موفين إيه وحي كر إنسان حد يبيو ما له أوقات موحد سامي ساسيو كل نوعها ديستريبيوشن حبه اوكرا وانا ونديس اولسو از امبورتنت انفورميشن هو ان سميسن ان ان ذس سيرت ارياس وين دي ايدس فور فورميشن اوف زان دونز يعني مره دي ان كان سميس ان عرفت فورميشن اوف زان ان عرض اسلوب فوش ستابل زان دونز مي بيكم ان هابيتد فور جروث ديسرت بلانتس هاس كمان سينو ستابل عرض اسم يكون نقطه ان اسكو بديش معنا habitat growth كأنك صباحا بسرتيا ويندي قاوة حي سببتا wave formation in lakes ocean which enhances aeration of water and therefore water water body اما water bodies وحي كيني كران هروينك هيرك اني سأل مغان بدا عرب مكوي عرب دباشو بغان تهيرك يسايدو سرعيا ايمارا كلا بحان تاس اي كيني سأل aeration اني هاو دل معنا يفشان جيده سيدوك الاكسبرينس هو قاعد قصر جيده هو بعد يساوي كله عيني يساوي تشمين يساوي
wind also depresses spores and seeds, influence dispersal and migration of flying animals. Wind wafts scan and determine poison by hunting animals by respect to their prey. Wind vane and wind stop the direction you tell the man is so Saline condition. Immediately outside of the body of organisms poses the problem of water loss from the body to the environment. waxay keeni kartaa salinitiga macnaha daawadeeda oo aad macnaha banaanka jirka uga soo boodato waxa loo yaqaan inuu problem oo biyaha oo ku dhumo jirka uga dhumo environment in organismka suitu balka asma regulatoriga inuu cusbada osmosis oo regulatoriga joogteynta adaptation qaabku deegaanka isula qabsana noolaha iskale crushal lagu karo si kastaba noqotee salinitiga waxay saameyn kartaa organismka dhammaan isuiska waxaa la yihahdaa markay macnaha fluctuation ee jirto cusbadii constellation-ka ay ku kala duwan yihiin laami xilliyada sea tide-ka marka laga hadlayo hirka ee markay yaryahay waxa loo yaqaano waa badda the fresh water-ka ayaa distarted ahaa the river sidoo kale way sarreeyaan waterka waxay ahaan karaa high tide-ka markuu sarreeyano salting level-keeda macnaha kor u kacay organismka wuxuu samayn karaa adaptation inuu sameeyo koobka waa loo yaqaan range kala duwan ee salinitiga cusba saameyn wuxuu ugeysan karaa noolayaasha qaabkii ugu nooliyi salinitiga waxaa lagu determine garay karaa iyadoo la xisaabay proteins percentage ama boqolleyda cusbada ee laga heli kara biyaha ama acid and base saturation methodaa lagu samayn karaa pH hydrogen power of hydrogen ama hydrogen ion concentration wuxuu samayn karaa pH waxaa lagu cabiraa hoo acidiga base alkalinitiga iyo baskin adduunyada ku jiro dhan ph lagu cabira water is aquatic habitat qofka u baahan ph isagoo waxaan combany waxaan kula xiriirinaa isheeg oo ph oo waxaankii oo digital ah wax kastaa isticmaali karto aad gelina phkadu ku sheegaa numberka acidityga iyo baskin aan ku xiriirinaa inshaalla qofka u baahan phka kaabkaas u samayn karaa influence waxa u geysaga distributionka noolaha qaabka plantska animaliska soilka ama fresh waterka bodies qaabku samaynaya dhirta qaar rife well acidic condition ku noolaan kara qaar kalena applied soil ay ku noolaan kara bhka waxay ku cadeyn karaan waxa loo yaqaano iyadoo la sameyo bdh universal indicator waxa loo yaqaano ama bh beberka oo kuha bh beberkan waa hayna bh metrkan oo ugu haya bh indicator solutionadan dhammaan waa lagu heli karaa combanyga kuu sheegay oo combany education comment soo dejiya waana xiriir fiican oo leenahay sales directorkoodan aan qayb ka ah su-aashan waxaa inta soo socota sideeba u saameeyaan le waayo halkaas waxaa ka soo baxan waxa loo yaqaan abiotic marka abiotic halkaas ka baxna biotic uu fuud yahay sababta waa taqaana waxa ugu weyn waxaa waa competition tartanka ka dhexeeya noolayaasha kan waa iska soo koobayna marka insha allah if the two different speciesska ay u baahdaan common source il ka dhexeysa labadooda u baahdaan availability is a limit ishaasoo ay macnaha xadidan tahay helitaankeeda they are said to be competition tartanaan dhihi karnaa ninkii xoog laa cidu haraayo these resources include nutrientska spaceka lightka matiska waxaa kamida nafaqada spaceka oo macnaha dulbalaarsiga ilaaska iyo kulanka jumaca matiska and the set conditions xaaladahaaso dhada may be excessive together in competition tartana laga heli karaa oo mid ka mida laga heli karaa competition between individual of the same species are now as intraspecific gudaha waxa qaasa world between individuals and different species now as interspecific competition in set competition tartanka noocaan ah limited source lagu tartamo organismka suitable structural and behavior adaptation safe well noolayaasha qaar
waxa u suurtagelinaysa structure ahaan behavior ahaan in adaptation la sameeyaan ina badbaadaan while others with such adaptation may be die or migrate kuwa kale adaptation la sameeyay kan structure and behavior intaba waa in ka hajira ama ay dhintaan competition is a fair if the ecological needs competing organisms are close hadii deegaanka tartan ku dhahay dad isku dhow yahay aad buu daray waa la isdilaa la isuna waa libaac iyo human oo isku keenay meel oo labaduba baahan in one of the stadiums on the interaction between population barashada ama nidaamka ka dhex jirto waa u baahan in experimental analysis la sameeyo two colors related species la Brahmisia Brahmishyama iyo waxa loo sameeyo waxa loo yaqaan an Brahmisham oo kale it was observed when each species grows separately in controlled culture loo sameeyo waa la fiiriyo with a constant food supply la sameeyo normal population growth 6-7 oo kale when they are grown together in si wada jir hadana isku abuur marka hore sab beer waxa markana si wada jir loo fiiriyo agashan ku muujin relative number into ten ka qaadata population growth is bisca ayaa macna labadooda qaabka u koreen graph lagu muujiyo the population of growth labadooda ay sameeyaan when they compete markay tartamay same culture ku tartamay computer accuracy ka dhaca when species eliminate well how to reduce sawirka close related species can life together with odd competition tartan la aro kiso arku noolaad niga wala adu hara when Brahmisham or Brahmisham ka grown in the same culture ugu sameey each occupies of dynamic wadan aan is out competing marka laba loo kala habay ama wax ku filan labadoodu isla jooga la sii similar examples waxa soo qaadi karta browse risk and grass risk in the same habitat kuwa aas kuna kuwa macna dhirta yarta oo grass risk waa live in the same habitat competition afforded by feeding and different levels of same plants example separate each sukunas soft shoots followed by well best and later on the gazelle oo qona waxa loo yaqaan eat more fibrous oo iyo qona thus although the food of this species are animal adaptable sumine hadana mar eliminate ma kala jiraan sababta inta they occupy different niches meelo kala duwan kala buuxin karaan ka kala heli karaan waxa u baahan baahidooda waxa ay kala duwan predation this is the food relation kana waa hab inta ka dhaxay in which one organism kills another noola ee noola kala dilay food cunta ahaan oo feeds on either wolf or bat raasiga baqan on a whole or you know qayb on organism ka which kills another one noola kala dilay waxa lagu magacaabo breed ugaarte kill dilay one kill walaana organism which kills another for food ku dilay ugaarte where mid ka la dilana breed la ugaarsade breed risk of various adaptive charter taxili astaan badan brain metiska waxaan wax loo yaqaan has enlargement of folded basilia specs capturing its brain waa lugaha iyo gacmaha iyo u hormarsan yihiin tusaale it feeds some insectiska grashad shimbiraw ilaa hawks ka soo qaadato fadhi katiska iyo has eagle waxay leeyihiin aragtidooda aad u sareysa fast flight duulimaad sare leeyihiin aad u sareeya maana waa loo yaqaan itaalo qaybtan waxa waa qaabka ugaarashada iyo wixii la mid ah waa waxyaaba aad taqaan lion can moves against wind dabeesha hordhaqaaqaab si uu awood u sameeyo noolay ka duwan tahay dhinac kale marka ka fiirin the prey have structure and behavior adaptation minimis predator so iskaga yaray asagana oo difaaci u galan oo kana insectska minimis u sameeya dry stick galayaan confederation displays oo bandhiganayaan waxa lagu arki karaa waxa loo yaqaan antilopes grazil wixii ka mid ah movement skill aad uu fakan arko macna ayaa saay absorb marka la fiiriyo safra iyo bot pertinent drive habi forest marka la fiiriyo safra iyo wixii la mid ah large eyes leeyeen dhinac kasta arko wax ka arki kara oo aad iyo aad u fiicneyn waxa soo dhan waa habka oo soo taasna u soo dirgelin inay keep track inay wax kasta ay wadaan ana difaac ugu jiraan distribution break and predator risk way isla xariiraan herbivore will be found allegedly kara food readily available marka soo cunto oo diyaar availability going to break predator risk labada baa la istiri gelaya halka soo uga macna habka competitor risk bratism competitor risk ya training na mid ka kooda predation kuma la amid kala bratism waa dulan ku dulnoole sidoo kale qaybinina waa kana waxaan leena bratism waa relation ka dhaxay laba noole
kaasoo obtain nutrients from one other noolaha noolaha kale ku sii dulno bida obtain isagoo dulin organismkas kuno noolaha noolaha kale ku noolaha kale gudihiisa banaankiisa midka lagu nool yahay hostel lagu magacaaba kan dusha ku nool baaras lagu magacaaba haddii baaras edkaas banaanka ku nool yahay eto baaras lagu magacaaba sida shininta iyo injectiva enemiga haddii gudaha ku nool yahay indo baaras lagu magacaaba sida plasmodium iyo gooryaam ka nooc badan study this question kaas baaras aan ka soo baxna waxaan ka baranay inay loo baarsi jirto hoos iyo inay kala jiraan saprofetism baqtuku maxaa la yidhahdaa sabi this type of nutrition ka waa organism obtain nutrients from dead organic matter walax dhinta u quudanaya macnaa wax loo yaqaano wax dhinta cunaya u quudanaya organismka noocaan ah maanarkiis waxaa weeye saprofetiska waxaa ka mid a fangaga iyo bacteriya noocya badan wixii bacteria decomposition sababaan wixii ku daayaan sun maadadii burburiyaanka bacda nitrogen cycle ee meesha ka dhacdo nitrogenka cycle da wax yar ka sheegna waa cycle nutrientska habka macnaha kambonka ee natur ahaan ugu jirto halkaas sababka ugu jeeda umalayna nitrogen waa maada asaasi taasoo brotein ka samaysa si kastaba ha noqotay waa looga faa'iidaysan karaa free nitrogen atmosphere taas beddelkeeda dhirta mararka qaar nuugi karta nitrates u sameeyaan nitrate waa nitrogen ka dhex baxa nutrients animaliskana waxay ka heri karaan nitrogen ayay brotein ahaan ugu heri karaan ayagoo dhirta ka cuna ama animalis toos u cuna marka nitrogen cycle ayada aad u muhiim dan biologica nitrogen vaccination asagana way jiraan lightning aloo isticmaalayo laga mid midka biologic ahaan ahayn in wax lagu ibsado yaxnan energy flow ecosystem qaabka energy ugu qulqulo waxka ma ahaan inuu noolo energyga qaabka iskugu gudbiyaan le waa bis waxaan inadasan horta waa isha keliya energy qiimaada ishaasaa dhammaan ilaha kaleo dhan gudubto in this energy is trapped by the green plants ka soo tabta photosynthesis kuwaas waxaa lagu magacaaba producerska cuntada soo saara producersa lagu magacaaba dhirta producersa lagu magacaaba ecosystemka soo saarayosha warshadda ecosystemka dunida waa geeda green plantska waxaa cuna animalis herbivores herbivoreskaasna waxaa lagu magacaaba primary consumers isticmaalayaasha kuwa isticmaalayaashaas ayaga waa si qutaa waxaa lagu magacaaba carrifores kuwa lahayaa cuna carriforesa si cuna kuwaan cooskakaa cunay dhirkaa cunayn hilib cunaaya la jira waxaa lagu magacaaba secondary ayaa lagu magacaaba libaaciyaa kamida wixii lamida tishan secondarygaasna dhoogaas iyo wixii lamidan waa la sii cuna yaa sii cuna tishar iyo kasumaraa sii cuna tishar kasumar waa kuwe libaadki waay when libad dies it eaten by the fulture libaadkaa sii cuna libaadki markuu dhintanayaa sii cuna macnaa fulturekaa sii cuna waa gorka iyo wixii lamidaa sii cuna kuwaa tanary isticmaalaa afraad waay this feeding level habka quudashada producerska ilaa consumer levelskiisa usoo marta waxaa lagu magacaaba trophic levels living organismka uu dhimanaya adee decomposed bacteria habka ugu dambeeya bacteria burburinaysa ka bacda decomposers burburiyaal ayaa helaa the energygas waa kasoo dhaqaaqo trophic levelka to the next midba mid u dhigta from the producerska ka imaanay primary consumersa imaanay primary consumers waxay usii gudbinaya waxa loo yaqaan midba mid secondary secondary waxay ugudbinaysaa tishar tishar waxay ugudbinaysaan waa quaternary quaternary decomposers uu gudbin waa habka u dhac waxa loo yaqaan this is when organic materialska full decomposer lagu sameeyo loos waa ludhumiya energy ecosystem energy ecosystemkaasna waxaa waa recycle isnada recycle mararka qaar ama cycle lagu sameeyo decomposers maxaa la yidhahda nimada qaadan dead bodyska waa jirarkii dhinta manoolay dhanta wasted materialska waxaa soo dhan macnaha form of source of energy in laga helo mar labaad ayadoo la sameynaya decomposerskaas dhammaantoodan bacteria ama fankaay noqon karaan waa la burburiyaa organic materialska intu waxaa loo bayo simple materialska lagu dbiyo kuwaasu macnaha reuse dib loo isticmaali kamaona materialska recycleska kamida ratka xadigooda macnaha sabistary dadejiyaala lagu daray sida calamateka dadejisa iyo wixii kala mid dhiir animaliska sidaas daraaddeed waxay qaadataa week ama waxay qaadataa waxyaabo kale ama geed sidoo kale inuu qurmo burburo u baaba'o ka bacdana dhulka ayay macnaha dhulka marka galaana geedka soo bixi doonaa nafaqo kariga doona geedka asalka laabta qoraxda geedka haddana markay dambe uumi ku bixina food chain silsilada cuntada wax kalemaa waa energyga from the producer ka imaada ilaa organism kale soo ku aadaya waxa lagu magacaaba food chain food chainka composer of producerska ka imaanaya consumerska tagayan decomposerska in aadaya example da socona green balanceka waxaa cuna herbivore herbivorekna waxaa sii cuna carrivore this organismas die in broken down decomposers markuu burburo dhintana decomposerska galaa habkaa loogu sharaa producer primary secondary consumer tishary specific ina halkaas garaaska cooska waxaa cuna garashoba garashoba kana baaraa cuna netherlands garaaska waxaa cuna goodkaa cuna goodkan humanka si cuna kros geedkan yirahdo mooskaa cuna mooska isneega cuna kana dafasi cuna
algaha mosquito cunto mosquito tabia cunto neelis cunto human ka socon qaabka ay u dhacayso waa yaqaan waa kana marka sagoro soo koobo sane ka timid energy input macna producer risk waa kana waa heat loss ay dominaayo macna waa yaqaan respirator loss heat ka dominaayo waa celinaa primary waa kana heat loss sameynaayo dheer remains fees ayaabe macna haraadiga iyo fees ka waxa lamid oo wax ka soo baxay secondary heat loss ay dominaayo decomposer ay noqonaayo wax kasta oo afartan kaana decomposer ay noqonaayo heat loss ay dominaayo tertiary heat marka asal ku ma aha sabtin wala later ko hala atom ka on frog siqat snake siqat bacteria fungus siqat labada decomposer ay sameeyo food chamber oo magaca halka food web maxalli ah food web waa community ga population ko on habka u nool yihiin iskulaan xariiran simple food chain ayaa jira association markay dhacdo iskaashi energy habka u qulqulaya safra interactive ayaa food chain samaysma example food chain waxaa ka mid ah African savanna grass oo isla zavino vol eaten by the termites ka termites ma ku cunay eaten by chicken chicken kana cunay kusimo human being ka so dreaded constitute a simple food chain ayaa waxa uu isku xiran xiran macna qaab waa in food web hal nool oo kulmi kara wax badan waa study question iska waa ecological barmi maxaa la ecological barmi waa kana ma efficient energy ga lisku gudbinayo ku filnaashada deegaanka macna sida lisku gudbiyo jalab jalab ku xigo efficient energy energy ku xigo la gudbi kara traffic life ku lagu gudbi kara waa tudan nagasta ayadoo la samar gareenay sawir ahaan lagu soo koobay barmi la yiraahdo barmi ka waxa simul gare kara ma lagu fuuday kara barmi number ay jiraan la yeesan sawirka soo ku arki doona barmi number da ku qayb waa waay in natural ecosystem ka progressive ka degrees ka u dhacay number of organism markay traffic level ka feed shada food chain ka la joogo degrees ta number are the producers number ku weyn producers taas kala waa kan waa ku fiir ku producers ka waa meesha ka imaanay isha energy ku dhacay sawir ayaga ugu weyn sida u kala hooseeyaan u kala yiriin macnaha laga wada constructor barometer ka qaab loo dhisay nidaamka soo fahmi si started this question is cast interpretation barometer number scan ugu sameeyo barometer number scan ugu sameeyo wax kala maahan inaad baariski macnaha magacaawda leeba barometer in biomass ka isagana waa salaasiga xisaab ahaan ugu sameeyo barometer waa biomass ka organism ka in dry weight ka noolihi biomass marka hore lagu cabiraa aan dhahni ecosystem ahaan in environment ka qaab ka soo cabir aley set ka ahaan qaabkan waa xisaab ahaan loo dhigo producerski primary secondary ka qaab ka ahaan qaabka ay noqonaysa population population ka ashaq sana population ka waa group organism around soo sheegnay same species ka mida baan ka aagta ma kunool mufaalo sa ka mida ma kuro national baan ka nool aska aad population ka state ka naku karaan population marka qaabkaas waay population nolol ku gooniyo ku nolol static ah waa la saabi kara change in size ka structure ka bedeli kara the following hal hal u fiirinaa density ga refers to the number of individuals ka per unit area ku nool example ah 50 antelopes at the square kilometer ku nool isbaasha ku wax noo sheegay the speed ka habka u faafsan nolol ala population growth ku wax ku noo sheegay socday rate ka oo kordhay number population growth ku waxa saameyn ku leh factors ka unta helitaanka species ka iyo odorada iyo qaabka loo yaqaan bestiska iyo ku ugaartaba population estimation method habka population ka loo qiyaas ama loo estimate kare natural population ka marka density ga density ga laga hadlay habitat ka ku nool waxa lagu go'aamin kara actual body ama account ayadoo si toos loo diray if area habitat ka la yaqaan the average per unit ka la heli kara volume can be calculated ala sabaka other plants ka counting a delatory is the large trees like the babam iyo geedaha delatory la soo saar sample la soo qaadan kara small number of individuals ka gaar ahaan population ka sidii research ka dad ugu laabta population markay halka laga hadlay waxa ay group of people some group of kooxdi ay sample ka soo qaadan isla qaab kale kan qaab ka soo la soo waxa ay lagu soo bandhigi kara quadrant method belt intersect line intersect capture waxa aan lagu soo bandhigi kara walaa u fiirino waxa si dibna dibahan quadrant iyo square inuu soo bandhigo waxa loo yaqaan wood ama meter laga qasmay la intersectiga waa arki doona intersect method in lagu gudbiyo la soo hor distribution species ee qaabka macna in lagu soo gudbiyo oo qaabka soo muujiyo belt method ka waxa la yiraahdaa in macna la qaado running two ropes ka la qaado baarle loo sameeyo adana meter lagu cabiro waxa loo yaqaan
انت اسبوك لك البكتيريا انت ميتري جيتس معناها معركه سكوسمسس كابتشر كوالا بوسيبل ان استيميت توتال نمبر ان في تشارسك ان استيميت جريو ايضا لو غير ان هي سامبل انت معناها قابس قاب نمبر كوا اف ام وحلويله فاست نمبر ماركت والسي ام فا سكن نمبر كي والسي ام سكن نمبر كي وتالي سكن كابتشر ماركت كابتشر كي توتال كقاب سوبيريس ببلش معناها لورجانيزم advantages ee walaal wax loo yaqaan ee dhirtu balanced advantage ku kulliin wax loo yaqaan virus habitat kama adaptation ka chances ka imaanaya organism ka deegaanka wuxuu kordhi karaa macna chances ka ama survival ku sameeyo karo specific environment taasna these chances ka soo keenin kara structure ka behavioral psychologically adap waxyaab sameyn keenin kara balanced ka process marka aan maalka ka soo leen balanced green balanska waxaan uga soo hadlay chapterka waxaan uga soo hadlay shanaad ee tobanaad ka dad virus wa adaptation for plants moko dheeraa rabo marka chapterka sidii ugu laabanay waa tartaabana insha Allah hada video ku sii dheeraana chapter u dambeeyna oo yaa gabadhii four main chapters hedro iyo meso iyo hedo hexo hexo for smala wa balanska adaptation standard tra xiliyad deegaanada kulaylka ayaa qallaarka ah ay u duq qaadan karaan conditions kala macna adaptation qabta u sameeyaan waxaana wax weyn ku sharaxay calaamadaha ku waayaystaan labo thick wax ceiling oo adag stomatoda macna way xiran reduce number of stomato way ku yartahay the reverse stomata kan hartan deep root oo meel dheer biyo uga soo qaataan leeyihiin super superficial root ceiling oo kalmay horizontal u baxa supplicant way oo calaamadaha macna aad iyo jiridood u yartahay cuts kan kama tusaalooyin misofaytiska maalaha misofaytiska waa balanska ku nool under normal condition xaalada caadiga water biya helayaan waa water oo biya caadiga ay ku helayaan misofaytiska aanu oo barnaamijtri marka qaar weyn marka qaar weyn waa laqab sakar aan ku warta range wada rainfall ka wada gaara sayab oo ka tan nas ku nisbad ku gaara humidity ka macna relative high waa deegaan madow cloud am si cloud leh moderate waa heer kulku less windy waa shallow addition qab ku rasmeenaa wax kana maan ku dibe waxa ku xiran doorto gortaan deegaanka suuraya virus adaptation sameyn kara ma yaa water loss code ayay macnaha yareeyaan other risk ka kordhinayaan water loss qaar ahaan light condition ku xiran forest ecosystem qab ku yahay deegaankaas ay fair fast ku noqonayaan density gana way yareeyaan geedaha waaweyn ka trees ka iyo talk aad iyo dheeraanay si qoraxdu ugu tartama clipless oo geedaha qoran iyo waxa mid ah misfaris ee ku gooniyay asanba ahaan waterka biyaha ay leeyeen broadleafs ee leeyahay caleemo kutka ay leeyeen oo wax u dhaara stomatodo caleemaha surface-ka ay leeyeen waxa ku dhiirigeliyay high rate transparency inuu gaaro si kastaba ha noqotee relative ahaan waa qallayl meelaha qallaylka ay ku badan stomatodo ay qalasha upper surface-ka ay ku leeyeen expressed oo direct sunlight ka heli karaan inuu samee surface-ka waxa ka mid ah fixed-ski iyo hayaasa ka mid ah hadar fiiska waa dhirta normal grow all apart fresh of biyo la anto imam noola karaan hadar min sadar this have discussed the other how low concentration or the wind oxygen waveska or current in soil light kam ana oo ku yar yahay oo under the water abundant waa badi adaptation ku dhex kana ma han ko inay way sabbeeyaan broad leaves leeyeen stomatodo way xiraan transparency go waa loo yaqaan waa quick oo degdega sii diiska dhumaan sab emerging way oo ay qarsiin photosynthesis ka waa low intensity ska ka dhacda ila iska hoose ka dhacda ay weynana ayagana sawirkooda qaabka hoos ku muujinaya waxa ay qaan buug sida ay structure kooda mid kasta qaab ismeed ki soo kaasa qaabka uu kala duwan yahay muqaaladooda waa sawirs hal of its kuma u dambay inuu yahay able to tolerate very salt conditions deegaanka usbuuc ku nool yahay marin water biyaha fresh ka qaado kuwaana waa habitat ka oo biyaha laga waxa ka high concentration usbuuc banta low concentration ka waa hawooyin ku light intensity ku waa low marinka current ee heerarka iyo waxa lamida siiska iyo macna temperature ku gana waa marin environment iyo waa general stable adaptation ka sameey karaan ku inay arqalada soo jahaar waa inay absorbing water from the medium inay ku dhuqano loo yaqaan concentration ka said dreaded easily available in plants or in local experience or in a psychological absolute
وإني أوفركم كقول يستن دع أنا سفر البروبلمس كاستراد بعدين يعني كا أوف يعني معنا أوفركم إسميان سوى كلام وإني معنا ستورج تشو ليه وإني منجوف على الله ليه أو حدود البريتن حدود إكن أصلاً يعلم كيان كاستي وارجعنا سمار كاستي وارجعنا مستي سمار تشينيس كان كمدة أو بره لقاه إفكتيك بابليش كهيوم بينك وكلية هاي وجبنا مرينا living organism ko ogna waxay ku xiran yihiin depend on non living or environment oxygen carbon dioxide water and minerals sidoo kale markan ka fiirin cannot live complete isolation mala noolaan karo xeendaa ama quarantine noola ku noolaan karo ma jiro noola karana ka maarmo inkastoo isaas la hadana environment wuxuu noqon effect wuxuu noqon karaa positive negative human being saameynta uu ku leeyahay ecological earth waxay noqon kartaa advantage noolayaasha kale change ecosystemka iyo bedelisi uu isticmaalayo waxay qanciyaan satisfy the physical and biological needs human being wuxuu ku xiran yahay environmentigooda ku tirsan waxa crops-ka ay beeraan natural resources-ka ka faa'iideystaan water iyo air-ka iyo xalamida ka faa'iideystaan natural resources-ka waxa sadan ka faa'iideystaan well interactive environmental human being-ka waa misuse samayn karaan qalad inay saan natural resource-ka qald karaan some vegetative activity la human activity u geysan karaan sidii deforestation oo kamayn oo buu arada iyo nabaad guurta overgrazing iyo pollution oo wasakh ah waa positive call iyo negative call mar kale human being sidoo kale misuse waxay bara dhirta ay aan maariska labadaba si qalad ah u isticmaali karaan human being waxa uu continue to survive so badbaado aan resan environment waa inuu natural resource-ka keediyo si aqle oo isticmaala waa inuu macnaha si aqle loo isticmaalo hay'ad badan hay'ad iska mid ah oo u jeedan waa taqaan there are several emerging environmental issues of pollination aphratic sam pollination may be defined as release of substances or forms of energy into the environment pollution go was go when kul duwi waxyaabaha wasaqo hoos fiir air pollutant maxaa la yiraahdaa waa substance-ga hawada weesta gareysa ama biyaha ama xilmiida saddexa ugu waaweyn air pollutantiska self waxa keen kara koosiska ugu badan waxa keen kara wadamada warshadaha u badan annaka nana haysato sulfur based chemicals-ka oo dil isticmaalo effective gaysi karaan oo halwooda inay wasaqeeyaan gareeyaan oxygen nitrogen waxyaabaha la yiraahdo of nitrogen ka meelaha warshadaha isticmaalaan hadda soomaalida inaan annaka aanan lahayn wasaqowgaas keeni kara waxa loo yaqaan smog qiiqi iyo keeka koobna carbon dioxide iyo carbon monoxide iyo xitaa kaarboonada noocyadooda kala duwan waxa sarana keeni karaan waxayna saameyn karaan aragtida smog iyo hawooyinka qaar buska ayaa keeni kara dastigadii ah saameyntu geysan karana waana waa inuu caleemihii meesha oo lami photosynthesis-ka lamid garayo isagoo lead-ka kamid oo birta ah kamana badanaa markay composition sameyso petrolka ama protocolka la sameyso ay keeni kartaa saameynta geysan kartaa in la neefsado la qaato aerosol kamid ah tusaalaha oo ka common fairfin particles-ka liquid ah kaasoo macnaha hawada geli kara oo blunt-ka kamid noqon kara cover iyo lead way badan yihiin effect-iga geysanayana way kala duwan tahay sanka in laga qaato iyo saameynta ugu badan oo ay leeyihiin ayay tahay oo nos effect-iga inay tahay human being-ka control air pollution-ka waa la controli karaa legislation allahay oo ah min government-igii ay macnaha awood saarto in ay environmental pollution kor ilaaliso an kor tagto wacyigelin aa la sameyn karaa wibantaadiga wacyigelin lif ayaa la sameyn karaa motofehicleskii waxaa la sameyn karaa wax loo yaqaano in la controlo warshadihii in macnaha looga faa'iideysto sameshku cadba warshadihii booskoodi solar system iyo qaabka lamid in la isticmaalo water pollution isagana jiri kara waa educated the definition of pollution-ka gaar ahaan biyuhu ay ku wasaqoobi karaan waa source of water pollution-ka domestic efficiency-ga ay maa kartaa biyaha caadiga loo isticmaalo guriga industrial ayaa keeni kara wasaqooga biyaha saameynta geysanayaan oo dareemi kartaa kolka ayaa wasaqeyn kara waxaana loo yaqaan industries-ka waxay lamida oil spillage-ka saliidaha meelaha la mariyo waxay lamida agrochemicals-ka chemicals-ka beeraha loo isticmaalo lagu buufiyo inorganic materials-ka laga keeno liirka hadda soo marayna morkariga ayaa keeni kara wax loo yaqaano saameyntooda soil erosion imaan kara caradii nabaad guurkii ama soil pollution wax loo yaqaano waa qaabkaas waa lagu controli karaa water pollution-ka keeni karaan iyo nidaamkoodii sari questionkaas oo oxideska oo sulfur ku jira iyo soil pollution-ka meelay ka imaan karto waaye waxaa kaloo ka mid ah aerosolka oo ah maado lagu buufiyo cayaanaadka waxay lamid petroleum productive sida petroleum loo soo saaro inorganic fertilizer kale isticmaalo way keeni karaan soil wastage-ka
وقدبة أتقانو عانا وصدول مرا هيو كليا نقدبة كيني كرام كوشيغاي مهم أغلب كاسو كيني كرادو واستعمالي كرتا ودوغا كرتا كيومين تخصول ديگا كميدو حلو يقانو كنترول صوية بلش كوان لأولو كنترول كرا أيضا رسيكل صوية الوستيقى دبلو استعمالي هوسول الوستيقى أيضا كنترول عرادة أيضو قيدة لغا أبورا إنو هدقور كلاغي إلانينا اللي استعمالي كرا راديو أكتف إميشنسكا وعادة دونيدو كسو بطوة نوكلير إميشنسكا لأ استعمالي سيدا أويل كي يهودي إمام مهامبا وباب إكارا إنفارمنتيكا أما يومن بينكا سامين تو جيزاكاري كمين نقو كرتا افكتيكا ويسكا بلانتاي موتيشن كساوبان با موتيشن ريت كساوبان ورينو سبدلو كوس كانسر كساوبان كران و نوكلير كا وقادو قدوين كوو كار استعمال كسانو إنو جنريشن كونتي ويهلامي دالغادة ليو نوكلير باور كي دقالة بلو استعمال ولو كنترولي كارا دي دورة دو كنترول شو علو أيها خانا هيومن بسيس كايا إما كارا بكتيريا بسيس كولوريا كاون كا إما كارا كولورا دا عنكو حصل فبرا كولورا يا بكتيريا الله يصبتو افكتك وطر كيو كي إما كارا وطر بلنشك وكي إما كارا وحلو يا خانا سايتو مسكي سنوا وإما أنا سيكس ليسي وحكمي دا يروم أو إما دو انفكشن نعمة شروين وحلو يا خانا مضاعون على الله دو حكمي والك كنترولي كارا أول ملاح تايفود كميدا وحسن سالمونيلا تايفود بكتيريا الله كونتامينيتد ووتر ان فود او كيما لو انت دي هو سو سيت ان اسكو كميدا تو ويكس وي ان ميدا قاندو اي رش سمعنا كسو بخو سايد ودير هذا كميدا وكل دوين سفير اتاك جيرو او سورس مرك قارنا برك سو بكر بريفيش كسو ان لداويا اول اوف ذا اي في ام انا وي سو ذا سنتريغا كميدا لو يقانو ايدن سببت بروتوزو لو مغعاب انت موبا اما امي باس تقانيد سيتو مسك سمع كميدا لو من سكا يو ان مي اني معنا مركي هام ان ادي اي غوريام ادو يري راي دبا كا كانو فيلم اما لا عام صور لا تم شو يري رو ان سايد اهن ما افكشن دا قار كونتامينيتد فود كي اسا كانو ولا غورتي كرب ملاريا كميدا او كانتو برتوسو بارسيت بلاسموريا ما تقنا افرت لو قيم من فيفا كسي او فيلي فالسبرا سوماليا متكو غبانا بي اف اي قفكس اسكشتا و خلا كانو بلاسموريا فالسبرا ايا كميدا بلاسموريام كو علو غد بكرا ان بيرسون كلوب اوف عف ما قبو وغد بكرا ودوتا اي وخصا مرن تمنات كتاني او ايا غد ريد ساقف خن سوق انت كبعد ان ايدا جرو تخفيو بو انت ايدا غد ريد ساس او غد با غيت ايدا ديغا نسكوت انا فوليس كسوفت بروفيشنال كسوفت خانا وانا داور اختر ادا علو يق انا طلالن مر قالو جتين كسو سومالي طلال بكتيريا ملاريا انا اركي لكن كونين اربدين استعمال ادمان وتقنا يلمي biological control oo sameeyay kara body scan iyo waxaana keenay ayada water pollution ka keenay karo biyo wasakhow ah waxa la kamiday keenay kara waana laga hortay kara parasites ka wanaagsan ka kamida ascaris ka kamida gooryanka yaraado ka kamida waxa loo yaqaan in boqortooyadan invertebrates ka ayaa ugu caansan nimotoid kuma ay u dhalay waxa biyo iyo xeelo wasakhow ka habka isku gudbiya meel ay iska macna intestines ka dhiga ka badana waa la isticmaalaa oo kumiya ay isku gudbiya افكتك بارسيت كوليو وانو معنا لارفيه او ادو كاذي مرينة انهو مرينة كاكالا إلا سنبباها وطوغو نجيكو كمين مكا بعدين اساس تبعي عدا اسكريسكي ويهي كميدا وحا كميدا ايضا اسكريسكي انو ليا لابا حوستي ويومن بيكي بيكسكو ليا انكستو شيء اللعب صور رائع كرت مركا وانو كنترولي كرا انو انكريس غريب كرا جانيس كيسي معنا وعلو يقا انو ادو وكري كرا وانو كنترولي كرا الداوي كرا بلفشي كسواني داوي نستعماله ستار كويش كسو تشيدا بالهرسه كميد كادي ديك من كسو بارس دي سي سو ديك راعه ان فلاد ومسكا كميدا او بارات هلمن كسو كان او مغاعو او فيرم كميدا انفرتبريتس كواسي اسغن غد بكرا غايب كسي معنا بارس كار غير كرا بيا يوال كستا غير كرا هروين كو حبل سو بينو هاوا انو كفا فقف لا قف يو علم بي لعبا نظام يوصلو نو كفا فكرا سامنت او بيس كرانو او اي ان دي او غوريانا دي علمي دو وان لداوي كرا جارتات سول سنكرا jardiga kamid iyo xilmiida oo ay badan yihiin profession kooda qabku inta kala dhisay dhammaan master war revision questionski oo buug iska leeyahay buugga haystaa ma leena kasta shaqay waa way hambalyan leeyahay congratulations ardayda sida waxaan ila soo diray ugu dheer gelisay waxa dhamaaday oo noo ilaado waxa loo yaqaan biology grade 12 oo dhan ardayda aad waxa iga soo codsanay sanadku sidka 2018 in waxaan wax loo yaqaan لوك تويست او توسي العفن انو علويا كانو اي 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 تحامات ديار دونان بوغا مركا على سوق بي مركا دا اي تحانكا بايولوجي وبانتا دولدا اما دولدا مو هيكا قادا بوغي مانتا هلكا سوكو الينا ان واحد ان كلو ان سمي طلب بحين بيج كبر اميري سوا اين ارضد وهي وباهن
talabixin habka loo dooranayo jaamacadda iyo kulliyadda iyo imtixaanka in talabixin laga siiyo imtixaanka revision in la sii loogu celiyo iyo in su-aalo iyo jawaabo ka shaqeyso waxaas oo dhan bhka barahim yiri sooaad kala soo xiriiri kartiin dowlaha in wixii tala iyo tusaalaha o dhanna halkaa kusoo gabagabeynayna insha allah makaalkaas kusoo gabagabeeyey wixii kolbe dheeraad ah youtube-kii social media dhammaan barahim yiri soo soo geli website-kan hidacamin.talentlms.com koorsada si aad toos uga baro gmailkii ama nambarkaygana waa kaasa qofka xiriirto suban asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wasadmaan salaam maxmuudo ilna soomaaliya meel kasta joogteen labadii barwaaqo guul waarta insha allah sii gudbi saaxiibada u sheeg bejka iyo channelka bare imiriso intaba in ay ka helayaan intixaamaadkooda oo dhammaystiran chabtarkan chabtarka